بسم الله الرحمن الرحيم الصباح وناكسان داود واحد كسو دباتا ورركي يقدم بي الصومالية وصباح نمار باعا كوي يصدن كبيش السدحادة مارس لباتان كوبي لباتان واحد كسو دباتان قدباد يقدم بي ورك الصباح وحنا مغلد دومتان حلي بانادا قولها شعبك الصومالي وما تكون الله وحانا لشاعية جندها كولان كاللوغة هادليو سورتا قلمتا هين مدكورين اي سميان مدن ياشا وإديسو قدبين دونا مدايشة بدبادة قرانا وحي عديسين اي قعما كلا بندوني مدكورر سي اي شاكتين لو عرقلتنا اي دورشوينكا وكي لدى بيش عالم كان وحي كولان لقاتين هو قام ياشا بونتلان يا جوبلان اكادي مركي دولو دا فدرال كصومالي وقوب باقدين كسو قيب قلان شركة وضا تشيقة فسيوني كسعدة بدحوينا كوفور قلبي صومالي ناكول ما سياسي ريو مقدشة كوضا وحانا وكونا لقاتي شيخ شريف شيخ احمد هقامي هميدو وقو مشرحين تا وفاهينا ياكسو بحيسة كولانكا وضا بدا سيو عريمه دولو شوينكا كممرنا هدي تاي مركي كوري سنو صابق وطفلنا سبسكرايب نوصار موقعالك لايقري قنبليل كنفرو محسيني دايان كورا عينينا وحانكو بلاب ايا حلبانة بارلمانكا صوماليا ايا ماانتو اربعاء له وحا يلي هنا كولان وحانا كولان كان لوغاهد ليا سيبال قور قليا حلبانة سده حاي جندو كلا كوفي ساقالي يتوبان وعودين تلابد حبنو داي قد قمد حبنان يحدودها كو بيريا ايو عودين تا شرعيقا قحوتيقا قرانكا اسنين تيا ايا لباجيا كولان اي لهايين حلبانة دا لابد اقل كاس ولوغا هاد الربية لابا اجنده بالسيمانتو واربعا وحالاقا ديكي سده اجنده متكمي دا ايا لغو سودري واه وعودين تا شرعيقا قحوتيقا قرانكا مدنياشا كولانكو دا وحا كوغيتا من ورارك لدوان وشيغيا إن لو سمين يوم دحوينا هي بارلمان كبا مدكورين لباسانا اه التهاس او سبتدي سي آده لوها بالهاي اسلامار كانا كنتي إن مدنيالك تسن بارلمان كصوماليا فرديادا قولاها شعب كاميشان كولان لغا قناحو إن كستو اي عرين كاسي ديدين حابل هين توقوين تاغن مانتو أربعا وحاية تهاية كهور فوريتان كا قولاها شعب كاب إن مدى كردين تالشيق يو أي تهاية ميت سحا إيين أي تهاية ميت بين أبوراهي حبناها في الصومالية يا لغو ورم ييني قبال كريحيان قرشان وسيادك أولاد عسيني هاي مدحويناها الصومالية محمد عبد الله فرماجو معارض كي يسيدو كالغار كمدا مدحد الدولود قبل جدا أي ودن كركروين كو أبورتي إسلامار كان ولا حوقنا يكم وجين قرشان مدى كردين تالبدا سناء baarlamaanka Soomaaliya sabtidii fashil ee buuq ayaa wajahay kadib markii kulanka uu ka furmi waayay xilibaana ka tirsan golaha shacabka la sheegay in tiradoodu ay tahay 15 mudane isniintii kulankaas ayaa la sugeeyay inuu qabsoomo balse ma aysan dhicin oo wala baajiyay xana isniintii la sheegay in maanta 4:30 ka ah la qabanayo kulanka xilibaanada 15 ka ay u ganaaxay gudoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay إن أي تغيانا كولانكا قولاها شعب كمانتو أربعا هي حلبان ماهد محمد دا سلادة يا وعدكو مري إن أي تغي دونانا كولانكا فرينت حلبانا واللو دري لقور قلينو جيرو كولانكا قولاها شعب ويسو قارتي وانا تغيا كولانكا مانت إن شاء الله وحي دباتا ينقوسو قارا سببتا وراق دي شرعي درادة هيدا إن محمد مرسنقا قرية تطبيق اللباتان كي بيشان مسوليه دي دي إساق ايا قاديا سي شخصي هايون او قاديا ايو يري ما هاد محمد سلاد او قرال صور ديگايا ابرتيسا فيسبوغا ابوغ ايسا واحان كي هريا كولان كي معلمة دي سبتدا وحال لغنا حي لا يشاني طبان حلبان او قدو مرسل او سي حي اينا إسان كسو قيب غالي كرينا شان كولان ايسو سعطا اي ليهينا قولها شعبكا تهم قوين اي حبناها بوغا كوكعيه سبتدي قولها شعبكا ايا اه inu dhac muddo kororsi la sheegay inuu gadaal ka riixayo madaxweyne farmaajo isla markaana loo adeegsanayo gudoomiyaha golaha shacabka hadaba waxaa laga warsugayaa kulanka maanta sida uu noqdo hadii ay jirto muddo kororinta iyo hadiiba saddexda ajende ee baarlamaanka xilibanada lagu wargeliyay looga hadlayo balse waqtigii waayahayaan u diinina waxaa lagu leeyimaado kulanka golaha shacabka ee maanta qabsoomaya kulankaasi wararka ku saabsan markaan baqaadnaa madasha badbaada qaran oo ay ku boobeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland golaha siyaasiyiinta Soomaaliland ee xubnaha midowga musharaxiinta waxay ka hadleen arrimo dhowr oo ku saabsan muddo kordhinta la hablahaayo iyo sidoo kale xilibanada la ganaaxay qoraalka soo baxay ayaa lagu sheegay madasha waxay cadeynaysaa inaysan gacmaha ka laaban doonin muddo kororsi lagu calqaladeynayo doorashooyinka laguna qalqalgelinayo xasiloonida dimuqraadiyadda iyo horumarka dalka madashu waxay cambaaray inay saago aanka sharci ku tumashada ee gudoomiyaha golaha shacabku u horistaagay 15 xilibaana ka qaybgalka kulamada golaha iyo qalqalgelinta amnigooda shakhsiga ah
waxay sidoo kale qoraalkooda ku sheegeen madashu waxay mas'uuliyadda dhibka soo gaaray xilibanada dusha ka saareysa gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo magacyadooda dhigay baraha kontrolada ciidanka amrayna in awood ciidan loo adeegsado waxay kale oo golaha cambaareenayaan ciidanka nabadsugida ka tirsan ee golaha shacabka hub kala dhaxgalay waa sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madasha badbaado qaran oo muddooyinkii ugu dambeeyay siyaasadda Soomaaliya ku soo biirtay gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho looga dhawaaqay waxay sidoo kale qoraalkooda ku yiraahdeen talaabadan waxay tusaale cad u tahay qorshaha lagu doonayo in ciidanka loo adeegsado boobka doorashooyinka dalka waxayna xoojinaysaa dalabka madasha ee ahaa in mas'uuliyadda amniga dalka laga wareejiyo madaxweyne farmaajo xubnaha ku buhoobay madasha badbaado qaran iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka walwal ku weynay qabana ayaa ah madaxweyne farmaajo waxaana farmaajo ay kaga cabsi qabaan inuu ku soo baxo doorashada dalka haddii ay suurtagal ahaa lahayd waxay jecleysan lahaayeen in farmaajo tartanka doorashadu isaga tanaasiro balse taas ayaana dhicinin oo farmaajo waxa uu ka mid yahay musharaxiinta xilka madaxweynaha u tartamaya wadna kurkurka cabsida iyo hurda la'aanta waxa ku ridaya ah maxamed cabdilaahi farmaajo oo awoodda ugu badan xilligan haysta maadaama madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu yahay markaana madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland waxay la kulmeen wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho kulankaas ayaa la sheegay in diirada lagu saaray ka hadalka arrimaha doorashooyinka waxaana madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland la wadaageen wakiilada beesha caalamka aragtidooda ku aadan sida ugu wanaagsan ee qabsoomidda shirweynaha wada tashiga madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada qoraal kooban oo kulankaasi ka dib ay baahisay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yiri madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dane iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka kulankan ayaa looga hadlay gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidii Puntland iyo Jubaland ay ka qayb geli lahaayeen wada tashiyada socda ee doorashooyinka waxaana la sheegay in Puntland iyo Jubaland ay la wadaageen beesha caalamka aragtidooda ku aadan sida ugu wanaagsan ee ku qabsoomi karo shirweynaha doorashooyinka sidoo kale Jubaland ayaa qoraal ay soo saartay ku tiri madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe uu weheliyo Saciid Dane waxay kulan la qaateen wakiilada beesha caalamka kulankaana waxaa looga hadlay sida ugu haboon ee looga qayb geli karo shirweynaha doorashooyinka iyo sidii xal looga gaari lahaa kale aqti dunaashaha ka jirta qaabka uu shirka u qabsoomayo labada madaxweyne waxaa la sheegay in beesha caalamku la wadaageen aragtidooda la xiriirta doorashooyinka kulankan ay wakiilada caalamka la yeesheen madaxda Puntland iyo Jubaland waxa uu yimid saacado kadib markii ra'iisul wasaaraha uu xukuma la yeeshay xubnaha beesha caalamka taas oo keentay in xukuumadu ay madaxda Puntland iyo Jubaland ugu baahdo ka qaybgalka shirka wada tashiga ay ka socda magaalada Muqdisho gaar ahaan xerada Afisiyooni howlaha dardargelinta iyo dhameystirka arrimaha doorashooyinka ayaa socda iyadoo la waafajinayo heshiiskii 17-kii September 2020 iyo soo jeedinta guddiga farsamo ee Baydhabo waxaana jireen caqabado badan ay soo wajahayaan iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya mar walba diyaar u tahay qabsoomidda shirka arrimaha doorashooyinka looga hadlayo balse xubnaha ka mid ah dowlad goboleedyada ayaa gabaad ka raasanaya xubnaha beesha caalamka ugu dambeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu kula la qaatay Sheikh Shariif Sheikh Axmed booqashada uu Lafta Gareen ugu tagay Sheikh Shariif waxa ku helinayay golaha wasiiradiisa qaar ka mid ah waxaana ay ka wada hadleen khilaafka wali ka jira doorashooyinka dalka iyo shirarka socda Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa qoraal uu bartiisa Facebook ku baahiyay kulankaasi kadib waxa uu ku yiri waxa booqashada ugu yimid madaxweyn Lafta Gareen iyo xubna ka tirsan guriyiisa wasiirada iyadoo aan ka wada hadalnay xaaladda cakiran ee dalka iyo sida lagu gaari karo doorasho isis lagu yahay kuna dhacda ajabi nabdoon oo lagu wada qanacsan yahay sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiciis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa isna bartiisa Facebook ku qoray waxaan hooyigiisa salaan iyo booqasho ugu tagay madaxweyni hore ee dalka Sheikh Shariif Sheikh Axmed booqashadeedu waxa ay ugu heliyay qaar ka mid ah wasiirada Koonfur Galbeed wali ma cadda xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya sida ay noqon doonto iyadoo aan wax laga gaarin hanaankii loo qaban lahaa doorashooyinka dalka Master Lafta Gareen ayaa ka mid ah xubnaha sida aadka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdiilaahi Farmaajo waana mid ka mid ah shakhsiyaadka sida aadka looga cabsanaayo isla markaana xubnaha mucaaradka ama kuwa ka aragti duban farmaajo marka uu la kulmayo aysan si toos ah wax ugu sheegi karin maadaama ay rumaysan yihiin hadii Lafta Gareen ay la kulmeen farmaajana ay la kulmeen Cabdiciis Lafta Gareen kulankan kii ka horeeyay waxa uu la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo la sheegay muddooyinkii dambe
xaaladooda aysan wanaagsanayn dhanka isfahanka waxaana u kala dabqaaday xubna ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxaana ka mid ah wasiirka cadaaladda xukuumadda Abdul Qadir Maxamed Nuur Jaamac kulamada looga hadlay arimaha doorashooyinka ee dhinacyada kala duwan ay yelanayaan ayaa ah kuwa si habsami leh u socda waxaana laga yaabaa in maalmaha soo socda ay sidaas oo kale inta u sii anbaqaadmaan maadaama wadi dadaal lagu jiro qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya uu ku dhaca si nabadgelyo isla markaana qanacsanaan iyo kalsooni ay jirto guud ahaan qodobkaas ay u dambeeyay warka subax ee Janaal waad ku maasantahay daawashada dadayta ay markii ku horeysana soo booqo tafalna subscribe noo saar muuqaalkan la garay gambareelka from asinid ayaan ku raacineyna inta ku kulmi doono warciinkan oo kale inta nabadgelyo